runtii ay guul weyn inooga soo hoyatay oo ah in lacag ku dhow 700 milyan 640 milyan in ka badan inay inagaga cafiyeen marka bisha December dayn cafisku go'aankeeda la gaarana 400% ay noqonayso in dalku uu ka noqdo maxaan ku raa culayskaasi ka dego hawshaasi si weyn oo qurux badan ayay noogu soo dhamaatay waxaanay noo dhaweyneysaa gabagabada iyo in lagu guuleysto barnaamijka dayn cafiska ee soo socday waad qiyaasi kartaa marka daynta laynagu leeyahay ee 5 bilyan iyo 3.5 ku dhow marka lacag 1 bilyan ku dhow hal dal keliya kugu leeyahay culayska uu ka leeyahay waad fahmi karaysaa marka runtii tallaabo weyn oo dadaalkeenna ku soo biirtay inoona dhaweyneysa inaan hawsha ku guuleysano weeye hawlo kale oo waaweyn baa inaga qabya ah oo loo baahan yahay muddada yar ee dhowrka bilooda ee ka hadhay barnaamijkaas inaan dhammaanteen ka wada shaqeyno waxaan idinka rajaynaynaa sidii caadada ahayd insha allahu in iyana aad nagu garab istaagtaan aynu ka wada shaqeyno waxaa ugu soo horreyn doona sharciga hanti dhowrka oo usbuucan golaha shacabka iman doona sharciga cashuuraha dakhliga ayaa isna jiri doona oo golaha iman doona labadaasaa ugu horreeya waxyaalaha golayaasha runtii kaga aadan dadaalladaas aada iyo aada baan mar labaad iyo mar saddexaad guddoon iyo xildhibaano iyo guddiba idinku mahadcelinayaa 400% assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu